جهان ليرا مجرو وح أو ما أرتع عدو نم ليرا مجرو أيجا عدو أحوية عدو ما أنت دارون ودكتين عدو كوياي ما أنت ريرك دارون على 4.5 كيلو هشي ولو ديري حمزة أول أو ما أرتع لجرو وح لكن صبي وح ما عمره وح نم دلو وح نلقم دلي كرو وح حمزة أو ساسا لجدي أو قبض ديرا عمر كده يسوي كله نينك يقول وحنا مدو موفن مدو أصلا ملقى دوب كريتري مارك نينك أنا حمزة وأوجدان وزير كريمة دي بده والإري وأوجدان وزير كريمة أمنية والإري وأوجدان دارون علادة سلوق عادي نينك ليرا مع الصلاة وما إيمان الحق أصدق الدولة دل ديسمبر لما جا عادي تاس معنى رأي تعدد كأنا لينا يوي دتك أوصل قول لينا يا ورر مجران dadka dad array dal dil laga dhigay nimankaan hawiye waa in wadanka laga qabta arigu waxaan aaminsanahay darad waad u jeeday iyo lagu faarayo 93 la leeyahay ID wax fiican uu sameeyay oo la leeyahay oo dadkii la laayay meeshii wasiirka arimaha gudaha iyo dib u heshiisinta dadka la yiri inuu ku faaro daarood magaalada anaga ka saarnay kuwa guuleystay waa anaga aniga sharciga dejinayna aniga Soomaali xukumeyna inuu ku faaro dadkan toobo ma keenin toobo ma leh ilaahayna ninka markuu ahaagi rabo sida aayada quraan ay sheegayso waa loo naxmeynaya tuma markii loo naxmeeyo kadib ayaa tii cadaabna bayaatan oo nahaaran balirabeenimo ilaa leego ama maalmo nimankan ma faaloo soo wata muqdisho taagnaamays waana arki doontaa waxaad arki doontaa muqdisho madfac meel ku yimaaday lagu waala kala arari doona muqdisho Sheikh Mahmud hadda saraakiisha Ethiopia aan ka hadlay shalay iyo darad oo state ka Mainland degmooyinka ay ciidamada u qudbadeenayeen markayse ayuu maanta duraayay u raha masajidka macnay xuduudahan saraakiila imaatay madax siyaasiin iyo saraakiil bay la kulmayeen dagaal baa lagu qaadaa u raha okay hadii badal la difaacayo sayla macuusleyda uu sheegay mu geeyo aduu wadan yahay muxuu ka rabaa bay dhaba iyo bakool iyo ma mooda dhirbaaxadii ka soo raacday 19kii December 2006 maxakiimta iidaan ay deynuun ay hawiye ay shaatiga u galiyeen ay doonayeen inay ku qabsadaan dhulka digil iyo mirifle dhirbaaxadaas oo kale inay ku dhici doonto oo Villa Somalia la isla soo geli doono ilaan bay dhaba hadda Ethiopia waxba ma soo reebin Hassan Masar iyo Abdul Qasim waa kan hadda idaacadda uu ka dhawaaqay muddo wuxuu aamusnaadaba wuxuu isku xiro Masar waa walaalaheena Ethiopiana waa iska difaacayna buulay Hassan warqada loo soo dhiibay ma mooda xamar inay burburi doonto oo dagaal weyn u dhici doono niyow siyaasad waxaa jirta siyaasad la yiraahdo political American political of the world waxa la yiraahdaa jirta siyaasadda Mareykanka adduunka Mareykan habar gidir waa u dhaartay ayagana way dhaarteen Mareykan wuxuu ku dhaartay habar gidir in la dheefsiyo Soomaaliya waxay sameysay dhibaatooyay sameysay in la dheefsiyo Soomaaliya aniga markaa waxa aaminsanahay political American inay tahay habar gidir in la laayaal qaba xataa Xasan Sheekh Maxmuud contractigaas waa ku jira dagaalkan dhabcan ayagaa galaya kan Ethiopia ayaa gali doona kanigoo dawladda maanta cid la jirta ma leh waxaan habar gidir ahayn laakiin Xasan Sheekh Maxmuud wuxuu yiri dibadda dadka jooga gala dagaalka Ethiopia badda iyo xuduudaha ayaan ka ilaalino isla markaana macuusleyda ayaa wadani ah askarteena saasoo yiri waa saas wey macawisleydu waxaa la rabaa inay dadka shacabka ku laayo macawisleydaasi dagaalamaysa maciidan qaranba madarood iyo dir iyo digil iyo mirfle iyo danwadaag iyo hawiya u dhan ma iyo maxaa mise waa qabiil gaara midda kale hadii Ethiopia ee weerar lagu qaado dhulka digil iyo mirfle la yiraahdo Ethiopian la diridayna iyadoo saylax aan ciidan la geynaynin digil iyo mirfle Ethiopia mu la jiraaya mise Ethiopia xabada ku ridi doona raayigaaga digil iyo mirfle iyo majeertan ba Ethiopia la jirayaan had marxaladda maanta maraysa Soomaaliya wax dawlad loola jiri kara ma taala meeshaan dawladda wiya taala weliba dawladda habar gidir taala dawladda habar gidir cid la jirsanaysa ma leh habar gidir waad u jeedaa waxay dhigayso ninkii jareer weyno si lagu sameeyay dad loo dhacay gurigiisa muqdisho oo ciidan la yiraahdo maxay ahayd ciidanka la yiraahdo xasalinta caasimada la yiraahdo ciiltire oo habar gidir ah wiyaha marka dadka loola jirsanay fiiri
وقبل انك لير مؤمن مؤمن ماركي مجستاد عن دورين قال مجن قلعب عنتا تي وضان عبر قدر الدون كان إلا قطر ترى الله لكن مدحوينها صومالي مسادة كمالت وحوك الشيغي ويري صومالي صومالي دول مس مجرتو صومالي إسهي ستنا مجرتو معنيه مدمدو قد نحدينا وحاكوين إن عدو قيتوب يضلك عن كسارنا ساسو يري حدا ومساجد كبه بين كشيغد او بلاوي مدحوينها كل مدحوينها مرايكا بيت روغا سيدا حسن او شيغي صحمي ام سوا غلط صومالي صومالي دولمي سي مجرتا عانيقا قلع الله يودن كصوماليا صدون سانا ماركن عرورتا اذا عربيا وحي كدشان مرايكا دولمي او قصو تغي بيري بيرتا عانيقا لها قريوري كتالا ويبقى اكتس كتالا markii ugu horeeyay xabaarna iga qaatay xoog iga qaatay beesha xabaarna la yiraado ayaa soo gashay meesha xabaarni bay habar gidira ka hor qaadatay beerteeda oo qoryore ku taala habar gidira qaadatay habar gidira xabaarna isku dhacay haddana xabaarna qaatay hadda xabaarna haysta beerta aniga qoryore aan ku leeyahay xabaarna ku fadhiya marka Soomaali aniga maxaa Mareykan i keenay hadii lay dulminin aniga Mareykan yaa i keenay habar gidira i keenay beertayda iyo qaltay walaalayga dishay looma ooye looma aare ayaa lay bixi waxaas dulmi ma ahayn miya habar gidira ay sameynaysa daaroodka laga saarayo Muqdisho oo la yir war waa daaro oo maxay ahayd aayada Qur'aan oo Ilaahay reer Bani Israa'il sababaha u lacanay waxay ahayd waxa antum haa'ulaay taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariiqan minkum min diyarihim qaarbad guryaha ka saarteen baa la yiri reer Bani Israa'iil tadhaaruna calayhim idinkoo isku caawinaya kaashanaya bil ithmi dambi uu galay dawladdii uu ka mid ahaa wal cudwaani waa daarood magaalada Muqdisho daarood waa tii ninka yiri sagaaro sida loo ugaarsada loo ugaarsan jir waa run daarood magaaladaas dhiiggiisa lagu daadiyey waxaan ogahay naag oo maartay gabar ogaadeen ah oo waayeel ah inta la dilay ganjeelkeeda la suran ogne waa waqtigii daaroodka qaxayay Muqdisho ka qaxayay dumar inta la dilay ganjeelka la suray xataa Saciid Cabdullaahi Dani aabihiisi iyo walaalkiisi oo qaxaya ayay hawiye ku dileen Soomaan buundada Araare Cabdullaahi Dani Danigan hadda jooga aabihiisi iyo walaalkiisi hawiye ku dilay Soomaan buundada Araare iyagoo xamarka qaxaya ayagoo xamarka qaxaya beled weyne daaroodka la dilay loo dilay ها مركا آيات القرآن وحي الله تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوهم أسارى تفادوهم وعلى صابر الإقصاد دي الله كان رير بني إسرائيل ضدك شعبك ضدك شعبك أو مجالة الدقن داروتك محل لو دلاي دارود نمد درتو دا يوغا وحبا قيسان سيد هذا سعيد دارود نمد درتو دا لو دلاي وينا بنتلان أبي سوك الحمر قريو دا يوغا وكسوق حي ماركيس معني إن بندد أراري هوية أي كدلان aabihiisi walaalkiisana ay ku dilaan dambi may geysteen mise waa daarood magacaas loo dilay warniyow ninkan xasan la yiraahdo inuu ilaahay tabe waa barbasoor oo mareykan jooga oo xildhibaan aqalka sare ah ayaa wuxuu xasan masaajidkii ilaahay tabe uu ku sheegay oo guri wax kale iska dhaaf umadda iska dhaaf masaajidka intuu galay ayaa hadana beensho waa been wayay markaa حسن هذا وحير إثيوبيا هلا لا دجال لما ضلك هلا جساره إثيوبيا أول وين جوجين كفرت الصومالية شرعي يكون جوجين لكن أرنت أن سيلع مرك يتمد السيلع عيدا نجينا مدهن ما أنت مدحوينها حسن مساجد كمرك جوج وحير أسكرت إثيوبيا أن كانكو بلارينا هذا الكيساس ودعاء بيدا بي بكولي ميلان وصعدا دقل إيه مريفلي هدي إثيوبيا بلا لا دجال لما لا يراهدو saylacna aan la geeynin macuusley oo baydhabo lagu soo dhaqaajiyo iyo marka sida hadda socota digli marif la xagee raacayaan ma hawiyay raacayaan mise Ethiopia ay raacayaan Sheikh Qasim niyo horta waxaan ku hayaa hadal hore u yiri inuu dhici doonaan u maleynaya hawiyaha oo nabada diiday nabad diidka oo raba inuu dadka dulmiyo hataa wado kuma soo qaxayaan baraaba iyo marko badday ku soo qaxi doona bad
qaxoodii firaaciye dhulka ay dadku qaxiyeen mugti markay daaroodka ay qaxinaayeen hawiyaha ilaa iyo qoryooli qoryooli hadda daaroodki beerihii fiiri beerihii daaroodki iska lahaa dhan hawiyaha hadda haysta beerihii dhulkii muuska ahaa habarkhadiija beerteedii iyo iyo dhulalkii daaroodka lahaay oo dhan horta hadda hawiyaha haysta shabeellada hoos waxaan rajaynayaa ayaga daaroodka markay qaxinaayeen dhulkay ku qaxiyeen iyo beriga laakiin hawiye tookadan dagaalkan hadduu dhaco badduu kusoo qaxaya badda meel kale u furnaan doonta lama arki doon yaa itusaya qof hawiye aad iyo aad sababta abgaal xasan sheekh maxamuud habeenadan uu u lahaa wardigilii mirfle naga dhaaf habar gidiraysa ku hoos horkicin haddii kale meesha nabad uma deganaanayna maxay tahay abgaal sababta u lahaa xasan sheekh hadda waa og yahay hadda haddii dagaal la qaado dagaalkan dhaco horta etoobiya way soo gelaysaa oo ilaa daynuuray waa lasoo dhaafaya buura kaba waa lasoo dhaafaya afgoya horta laysla fadhiisanaya afgoy wadada waa la xiraya wixii marka hawiye ku jira shabeellada hoose halkay aadayaanlaakiin afgoy hadii la fariisto oo digli mirfle etoobiya ay fariistaan afgooye waa halbowlihii waa waddadii qaybin lahayd ilaa iyo baydhabo ilaa iyo xudur ilaa iyo gedo ilaa iyo etoobiya addis ababa intana waa waddadii marka maarkayse macnihii ilaa iyo kismaayo maarkayse kadibna amuma iyo kudhaa mandheera kenya marka haddii afgooye digli iyo mirifle iyo etoobiyaan ay fadhiistaan hawiye marka go-doon uu ku jiraa sooma dhihi karno xaggana puntland ay iyaduna xuduudda xirato gaalkacyo hawiya baddaas uu ku socon karaa bes harar yaaluu maraa saas uu ku imaanayaa gobollada dhexe meel kale uu maro ma haysto taasi abgaal waa u jeeda abgaal asiga badda wax yaruu kusoo soconaye habargidir ilaa meeqa badda kusoo mantegi kartaa marka oo markabka koley markabna ma haystaan doominay kusoo kaxayaan ilaa meeqay kusoo jiri karaan badatookadan waxaa leedahay haddii la istaabto caana laysuma shubaayo caanaad sheegaysaaye haddii tookada lees taabto arxam daradii anigu waxaan ogahay fiiri waxaan ogahay arxam darada ayga isku hayn jireen ilan dadkan arxan iskuma hayaan arxam daradoodan kuu sheegaya gabar ayaa waxaa guursaday nin wiil ayaa waxaa guursaday gabar habar gidira deres aanna gabadhii markuu guursaday wiilka aabbihiisii ayaa u yimid wuxuu yidhi dadkan dad la aaminaya maaha aboowiyaashanay laayeen muqdishay naga soo saareen fur gabadhan wiilka wuxuu yidhaahday wiilka waa wiil oo shabeelladoosa ku dhashay oo mariixaana ama daarooda waxaas dhan uma bixna aab wuxuu yidhi gabadhan waa isjeclaanay ma furayo amaad furaysaa maya wuu u yeeri wuxuu yidhi aabow kaalay hooyadaadi waxay kusoo dirtay fiisu sacuudigay joogtaa qaxdiisay u baxday waaye adiga intaad ku kortay waa lagu qaadaya wiilkii waa la qabtay aadanow ilaaha iga sareeye waa la gogooyey kam godaa lagu shubay godaa lagu shubay wiilkii waa la waayey marka guriga gadaashiisa waxaa mara webi yar keli yar keli wax la yidhaahda biyo qaada marka sanad walba waa la qodaa makiinad baldoos baa qodaa baldoostii dhulka xaaqaysay jawaan bay soo saartay jawaanka haddii la furay waa wiidka wiilka meedkiisiiwa la jarjaray okay maxay sameen marka wiilka gabadha markuu guursadayba uur bay qaaday sagaalkii bilood layskula jiro wiilkii aa la arkay laga gooyey habar gidir maxay samaysay iyadana habar gidir waxay samaysay fiiri dhagaysa hadalkan cunuga markuu dhashay habar gidirta ayagin cunugay gogooyeen kaw cunugii yaraa oo wiilkii aabbihiisa gogooyey dhalay markuu soo baxay nab lasoo siiyey nyam wiilkaagina waa gogoysay cunugaagana ku darsaa la yidhi bal fiiri dad noocaasa aan dhex joognaanow dad noocaasa iimaan daro iimaan la-aan muslimnimo meesha ka taagan yahay ayaa rabnaa naxriis ka sugaynaanow war waddankan waa kala tegey cid ishaysanaysa male saasaanu nabadgelin oogu jirta waayo dad arxandare intaas ay ka gaareen oo caddaan wax walba waa u hayaa ciddii u baahan tahay hadalkaas xaqiiqadooda dadka reerka waan sheegi karaa weliba reerwaxaa la yidhahda fiiri hadda waxaan fahmnay hadalkaagii uuna gabow dhacay digli iyo mirifle
إثيوبيا لا تدري رأيا بدبا للدفاع يا لغو مصر كرسيدا أرجنه وحوي دجوه ذو إيرمانية عدو وين إليهن وحسن إيهوية سيدا أرجن هذا ماركيس يعني دارات حجابه راعي دونا هدي هوية بحين هرجيس كده جين ماركيس معني لاسعانات أيانو جرب سينينا يعني إساقة وحنو جرب كسينينا إن أي لاسعانات دارات كجريوه ذا كود دلان هذا يرهدين وحق جرمت كده هو آذي دقلي مرفلي دارات مدلان لكن دارات كحاجي راعي دونان هذي هوية وكود دول دقلي مرفلي نيار سنمن كان قائم الوطن إنا يهين هذا هولي بالحيران مغلي سواب بين أرنتي أقادر هولي هردي سواحي هدمركو حمركو أولينا هاي مركو بحي oo daay ir samaalo daay hore lama xirin fiiri intii muusa biixi abood dalaha hore lama xirin hadda markii muusa dhiiga dhigta loo daray bootaan iyo wixii lamid ah oo maxabiis laga dhigay xoolay naga xira waa been iyo kadaab wey waa laga reeyay dadkan xoolay markay xireen ayaa laga reeyay marka waxay rabaan in oo dadka ay seexiyaan kol iyo kulli dagaalka wuxuu noqonayaa dari horta Ethiopia tagaya dabcan uu tagi doona Ethiopia tagi doona baa wala kulmay be dawladda Ethiopia saraakiisheeda Saciid Cabdullaahi Dani Ahmed Madobe iyo lafta garan already way kulmeen military Ethiopia marka warku waa Hassan Sheikh oo waxa uu qeylinay maanta saasay ahayd Ethiopia saddexdaas qof way la heshiisay hadda ma ku sheegay aniga wayna difaaceysa Puntland iyo Kismaayo iyo Mainland heshiis kaasay galeen horta xabar gidir maanta marka aan kuugu daro Hassan Masari uu soo wataa Abdulqasir maanta uu dhawaaqay shalay isagana Masar uu soo wataa marka hadda marka digri waxa la yiri waa cadow kaalkaal Ethiopian bay raaceen baa leeyahay waa cadow waa amxaaro sidaas hadda dhigsan aniga taladeeda waxay tahay Soomaali way kala tagtay Puntland waa loo jeeda Jubaland waa u jeeda wasiirka difaaca oo Kenya daraad imaaday ay wuxuu waa u diyaar digli mirifle difaac ma qabo difaacisa waa Ethiopia kaliya arintan waa la eegay difaacan in laga saaraa la rabaa si loogu saaro waa la waayay waxaana la soo fikiray aniga waxaan qabaa sidii horey ba aan yiri xabada tan shabaabka ee tan habargeerta lagu dhufanayo oo hadda dagaalka hoggaamiso oo maasalad number 1 ka yahay Abshir Buqaari number 2 ka yahay ninka la yiraahdo maxay ahayd Al Cadaala ninka la baxay oo dhalimka number 3 ka yahay duulamaadan Quraan oo digli miraf ay ku soo qaadeen in ayaga xabada mid shabaab ba iskale mid labaad ayaga iskale waayo duulamaad waxay ku yihiin shabeelada hoose duulamaad waxay ku yihiin koonfur galbeed duulamaad waxay ku yihiin baraawe duulamaad waxay ku yihiin qoryooley duulamaad waxay ku yihiin marko arintaas darteeda xabada shabaab lagu dhufanayo iyo xabada dowladda Hassan Sheikh Maxamuud lagu dhufanayo waa same way laakiin Hassan Sheikh Maxamuud shabaab iyo Ethiopia waa cadowgeena maanta saas uu yiri waa in lala dagaalamaa ma ka runba hadda ninkan laisma dulmin hadduu masaajidku ku yiri oo aan ognahay sida laisku laayay Muqdisho oo guryo dar la degan yahay ilaa hadda guri dar la haysto
وأجي أدور الاسم الدول من أنا اسم الدول من أولية حتى وحويان وحان أسيق داعي أورا اللوير آية القرآن وحيلة داعي أكفاركم خير من هؤلاء أم لكم براءة في الزبر أكفاركم خير هؤلاء مركل اللوية هاي عرب الله لعلي فرعون بلغ شيكي دول مجيسة مرك وحان ليري فرعون يرر بني إسرائيل دول مغي قلين لغا جازي ميات كغير بلنتين أما الله المعفوض كان القصة قري هوية حدو دادك اللي هي تجنو قلية ساوي آيات ساري مارك وحالة ذا الدول مغي مارك الدول مغي وحالة ذا قال مالي إسلام مالي مذب مالي قبيل مالي هوية مالي دارود مالي در مالي ديقلي مريفلا مالي دن وذاك الدول مغي واد دول مغي فرعون مالي ماركي سي حسن شيخ مالك اسكو ميد واي دولمي بعد لهداه دولمي وا ان لا ودا دغالما هو دولمي دولمي رير بني اسرائيل غلين نينكي حد غلا دولمي داس وا دولمي حدي لكن اي امين سيين قرانك ما يقانانه اي لين اسلام نمان او بينتا او لو سو دومانايو اي لين مساجد كلا غلي اي لين انو ما بنا لا عذابيو حتى مرك وقعان لباك ويقعان لغا توبان تلياشا قبيل كهوية قلنا شيء هادا قبل كشبه الله هوسي عيلان كالدولة الفدرال كجوغة تليال اوه محاد ديقلي مريفلا كلا تليني هادا انا يسميان ما انا يماشي سي جوغان مسا ان من كاسي لصابريو نوال بقبل كيسي او ادو بعدما قبل لغا هوية هل نين او داروت اما ديقلي مريفلا يدر ان تليكا اهين oo iyagu ay talyaalka yihiin maxaad ugu baaqaysaa arig waxaan ugu baaqayaa horta dagaalka bilowdo dagaalka duusan bilaaban oo adiga aad bilowdid kaarta ayaa la dejinaya inta marka korka lagu xisaabtamaya dagaalka bilowdo gudaha ha galaan sida fir'aawn iyo maarta iyo reerkiisii bada gudaha ay u galeen kadibna qam lagu siiyay sidii waagii Hussein Aidid gudaha u galay kadib bay dhab qam lagu siiyay tii waa in la soo xasuusiyo Hussein Aidid ugu yaraan sideetan technical lagu laga qabsaday bay dhabo way laakiin Hussein Aidid laakiin hadda madaxweynaha Soomaaliya masarid uu soo diyaarsaday maanta warqada waa loo soo dhiibay xalay Suuma lagu la hadlay markayse Villa Soomaaliya Ismaaciil Umar geel laba saac uu la hadlayay ku dhawaaqay la yiri masajid markuu joogo xataa warqad ayuu ka akhrinayay ومعنيه قابك واحد لايو عبد القاسم نشالا يصاحب لي وحيري أنجو مصاري أيان ولا لنا هاي إتوبينا وعدو جينا دلك إنه وإن حدودنا إنه فارج سا حسن شيخنا ما أنتوا حيري سراكيش ما لها كقط بدينا هي وإن أجدنا وحوي ولا لنا دق عليها ضدك ضل يدب دفاع جلا مركع مع وصلي حدي ضلك الدفاع عيسو بدنا سيلع الله سعد سيلع إن الجيش وما هين marka maxaa galay niyo cadawtinimada waa labo cadawtinimada dalka mise qabiilka cadawtinimada qabiilka ayagana waxa ayaa saaxib la dhaw u ah masar anagana saaxib dhaw waxa noo ah Itoobiya laakiin iyagu Itoobiya waa gaalo masarna waa walaalaheena waa muslim marka masar soo hawiyaha masar soo muslimiin ma wada ahan ما مصر هذا واب كريستان كوب بدنه لكن أيها هذا سيقول لي جيان معناه وحويان مصر هذا أيها هذا وحاء كجرتة مصر حدا تدري ما أنا غير مصر هذا وحاء كجرتة إثيوبيا لكن إثيوبيا هذا هو الجارة جارة الرعد عند دقلي مريفلو ها جارة دارني أبو واق وعي دايان دينا مؤمن أن مجست هذا دورين قال ملن كشاد داما tiyan leena anigu mar muuminnimo ma jirto waxaad dhawreysan male dadka inay dhacaan bay rabaan inay kufsadaan bay rabaan marka gaal magan gashaa dhaanta tii ayaga yiraahdeen anagana maanta leena oo waagi sayidka leenaayay sayid maxamed abdul xasan markuu laayay ay arkeen gaalada ay u galeen gaalada ay la jireen dadkan hadda saa ku dhaayay sayidka iyo gaalada gaalada la jirbay ahayn sayidka gaalo ku tirinaayay iyaga ayagana sayidku waxay ku tiriyeen nin oo muslim oo xad gudbay hadda ayaga maanta ayaga taala ayaga xad gudub sameynaya gaalada ixsaan sameynaysa marka arinta ugu weyn waxa weeyaan marka in ayagan u arkaan masar
إرينا مصلحة وطاي أنا غني إثيوبيا إنن مصلحة نتساوي وتر واحد يرادو هذا الكأه مدحوينا الصومالي هلا مظهرادو بض الصومالي دفاعنا رب كما أهمية ذلاد هاي دفاع بض يدولك نيو واحد لصوت لسوي سياسة لصوت لسوي نينك على إرادة فقي ونينك قبل كيس قيامين رب غور باك صوت أهل السنة دقالك هذا الربيل وقدم بين محوصة ما يمتغانا فقي أنا أوجد قبوره أيو هب وقصة أروريه قبوره قصو وزيرك أمنيك قلم ذوك أصوء قبوره هب قصة أروريه قصة أروريه شيخ شاكر وكاري ورزيارة وإيمو شيخ شاكر وبنان كاس جوغا لباطه ستا قبوره مركي تغير هو يصاب بحصدين واتي اللي سؤري والدي لله فقي وعبير غرغر ولا لو إداف مرك وقال لي أهل السنة على ليشين هيا وعاد قيانا ونقول سميسي قاعدت إذا كما قبطوا إداف مرك وانين نوعاس أنين كان فغل اللي هي خائن الوطن وي وانين كو قيانا ربضان وي وانين داد كيسة قيامين جري وي وانين مرك اللي بدلي بمقدش اللي بدلي وزير كأمنيك قال مدوك اللي قدقي وبعرانتي شباب وسيد داي شباب كمرك وسيد داي askarigi wuxuu yiri shabakadan way isku xiran tahay waa shabaab maxad u deysay shaqo kuma leed askarigi aba loo yiri waxa loo yiri xamar allah ay qeyr siya farmaajo uu yiri wuxuu farax ka qaad soo asiga ma si deysanay ha adiga iska dhaab waraada tali ninkaan hadda shabakadi isku xirnaad aan soo qaban u si day marka ninkaan fiq waa nin taariikhdiisa noocaas ah way shabaab la soo qabtay la ogyahay شكاسم سي اي دادك ديقلي مريفلو وحي افهمان صوماليين وحي افهمتو دولاد دان هادا ويدي سانتا الى ليه يهي فقي العدالة اي مهد صلاة اي تيم كان مهد صلاة درادو الارحوين وواد ارقحيسي داد كان سو دادكي ساقاشن اي شانتي بكول ليل حضر واجد قاس عديري قربهاري قدو معني بولحاو شبالة هوسي كد دولي guriya dadka ku gubaayay dadka nool gubaayay saw iyagii iyo caruurtooda leemahano kuwan hadda dawladda la leeyahay mise way ka duwayeen ma la dhaqay oo markala la abuuray horta waaba kubi dawladda hadda dhisan waa tii wey taas waxa hoggaaminayay dawladda salbalaar bay u baxsadeen aydiid iyo waxa hoggaaminayay ninka la yiraahdo muxuu ahaa iyo ninka cina cumar jees maantana ma salaad iyo waxa hoggaaminayay ninka la yiraahdo xamse ogaadeen la jiro marka waa dawladdi ayagu waagaas ay ka fikirayeen haddii inay argoostaan bay rabaan argoos way waxooda isla dadkii shalay guriyaha digli mirifle iyo biimaal ku gubaayay iyo mareexaanka iyo wixii la dagan iyo jireer haday dawlad noqdeen ma cadaalad bay keenayaan isla sidii uu sameyn maayaan waaba sabayeen suwaxdii ninka ma salaad oo laga dhigay sirdoonka qaranka dilkii uu ku bilaabay kowdaan wuxuu ku bilaabay ninka la yiraahdo farxaan qaroole kan labaad ninkii ba oo laga dilay shabeelada hoose oo difaacay magaciisa muxuu ahaa jeneraalkii shabeelada hoose ay qaraxa ku dilayeen adiyan jeneraal adiyan ha jeneraalkii oo maaragtay ay ku dileen shabeelada hoose ninkii mar walba habar gidirta ka difaacayay shabeelada hoose waafow جنرال وافو يكون بلابن وفيرسو جنرال وافو وافو وبيما ونكي دي جري هبر قدر هبر كولي كتاي مجوغي سشابي لدوس احمد دي جانا ملوغو دوغي كرا شابي لدوس نكي دهي واي كون دارتي كون دارتي نكي كو ما سرات وكو بلاب شباب انا اسلا شقيان وحا دليل كو نكي اللي يرادو محو قابك اللود دلي قابك اللود دلي فرحان غرالي shabaabka dilay in loola shaqeeyay daliilay ku tah qaabka loo dilay waafow jeneraal waafow oo wiilka isku qarxiyay in loola shaqeeyay daliilay ku tah marka nimankan horeynu way u sheegtay dawladdii hore kansar waay maxa salaad axmed madoobe kansaray ku yihiin baa la yiri dawladdaaayiis waa maxay waa loo dhameeyay ciyaarihii waan aragnay cadowtooyada noocaan lama arag serbiya iyo waxaa la sheegaa albania isnaceb xataa sidaan ma sameeyaan garoonka technical lama tagaan macnihii in dhashiike ciyaartooy ma arkaysa digil emerfle macnihii loo soo qaato
astaanti qaranka lagu baabiyo dawladnimada waxay taywaan aragnaa hawii digil iyo mirifle maxaa u aya ah propagandadan la furay.